waalidka cunuga duruf ay ku korinayaan primary oo ka baxa secondary oo ka baxa jaamacad oo ka baxa 12 sano wax barna waxa laga yaabaa inuu xaafada fog degan yahay interview oo kale laga yaabaa UN ka ama xaafadahan jagboontida laga yaabaa inuu soo gudbi waayo cunuga saddex maalmo ees laga celishay ku laabta gurigiis waxa laga yaabaa inuu dowladnimo xataa ka qoostaa dhici karta iska daaf waxyaabaha kale oo faraha badan shaqo la'aantana waxa ka mid ah waxyaabaha kordhiya runtii fikirka xajirka ka mid tahay soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah